shirka ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu shir gudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa lagu la fogaaray xaaladda abaareed ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ka jirta socdaalkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu dhawaan kaga soo laabtay jiidaha gobolada bari ee ujeedadiisu ahayd in loo kuur galo saameynta ay abaartaasi ku yeelatay bulshada reer Soomaaliland ee deegaanada ku dhaqan. Markii uu shirkaasi dhamaaday waxa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland mudane Xuseen Aadan Cigadeer oo tafaasiil ka bixiyay muxurada qodobada lagaga hadlay shirka golaha wasiirada. Guud ahaanba shirkii golaha wasiirada maanta waxa madaxweynuhu warbixin ka dhigaysay la xidhiidha abaaraha xubnihii golaha wasiirada ahaa ee la socday oo ka mid ah wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka xanaanada xoolaha. Waxa si qoto dheer ay uga warrameen guud ahaanba ujeeddada uu safarku daaran yahay taasoo ahayd inuu madaxweynuhu indhihiisa ku soo arko saameynta ay abaaruhu ku yeesheen afarta gobol ee bariga dalka, baahiyaha jira iyo sidii wax looga qaban lahaa. Wasiiradu waxay si faahfaahsan oo farshaxanimo leh uga bixiyeen goobka soo istaagay madaxweynuhu, cidda uu la kulmayey iyo sidii baahida aasaasiga ee wax kaba qabashada u baahan madaxweynuhu uga dhageysanayay guddida abaaraha ee gobollada iyo degmooyinka iyo waayeelka iyo waxgaradka. Dadweynuhu meel kasta oo ay yimaadaanba farxad iyo rayn bay socdaalka madaxweynaha ku qaabilayeen, waxayna ku mutaqaanaa isha ku tiiraabayeen oo ay lahaayeen madaxweynuhu waad ku mahadsan tahay adiga iyo xukuumaddaada iyo xisbigaagana waan taageersanahay, may ahayn kaambayn laakiin dadku iyagaa shaqsiyan lahaa madaxweyne aad iyo aad ayaan kugu mahadnaqaynaa dareenka damqashada leh ee aad noola timid ee aad nala qaybsanayso, waana mid aan xukuumaddaada ugu mahadnaqayno iyo xisbigaagaba, taasoo aan loo qaadan karin kaambayn, laakiinse uu madaxweynuhu uu ugu kurgelayay xaaladda iyo saameynta ay abaaruhu ku yeesheen gobollada iyo degmooyinka. In 7-8 ilaa 8 meelood ka mid ayuu madaxweynuhu istaagay, indhihiisa ku soo arkay oo la qaybsaday dareenka dadku qabaan wixii ay u baahan yihiin, baahiyuhu waxay yihiin. Saddexda wasiir oo ka hadlay runaanta si qoto dheer uga hadlay arrimaha abaaruhu iyo saameynta ay abaaruhu ku yeesheen waxay ka hoos ka xariiqeen in dal ahaan iyo dad ahaan inagu aan isku tashano si aynu dadkeenna iyo dunyadeenna aynu u badbaadino abaartan oo dabada ku haysa 3 sannadood oo isku xiga oo aanu roobkii looga bartay aanu di'in iyo xaaluf baahsan oo ku habsaday 4 gobol ee bariga dalka kaasoo ahaa meelaha ay xoolaha ugu faraha badan leh Soomaaliland ay ku nool yihiin. Guud ahaanba arrimaha ugu muhiimsan ee warbixinta ka soo baxday waxa ahayd biyaha oo ah laf dhabarta nolosha bini'aadamka, in biyuhu ay yihiin baahida koowaad ee dadku ay aad uga cabanayihiin. Xagga baadka xooluhu isagu ma garanaysa waa gabaabsi oo wax badan kama jiraan, iyo guud ahaanba dadka sidii loo badbaadin lahaa. Dalku waxa laga yeelan doona siyaasad qaran iyo warbixin dhammaystiran oo faahfaahsan oo saxaafadda dalka oo dhan loo soo bandhigo ayaa laga soo saari doonaa safarkii madaxweynuhu ku tagay gobollada bariga ee dalka, kaasoo run ahaantii ahaa safar soo jiitay quluubta iyo yuhuunta ummadda oo aad moodaysay inuu yahay safar walaaleeyay dadka Soomaaliland ee walaalaha ah, oo siday isugu damqanayaan, siday isugu gurmanayaan, siday u nafqaybsanayaan. Aad arkayso inay ummaddeennu ay tahay ummad aad iyo aad u qiimo badan. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland Xuseen Aadan Cigadeer waxa kale uu tilmaamay shirka golaha wasiirada lagu soo bandhigay socdaal shaqo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland iyo wafdi uu hoggaaminaya ay ku tageen dalal ku yaala qaaradda Yurub iyo maxsuulka shirarka uu wasiirka arrimaha dibadda uu qaaradda Yurub ku tagay Soomaaliland uga soo baxay. Wasiirka arrimaha dibadda oo warbixin faahfaahsan ka bixiyey safarkii uu ku tagay dalalka Yurub, wasiirku iyo waftigii hoggaaminaya waxay mareen waddanka Jarmalka oo ay kaga qayb galeen carwo ganacsiyeedkii wasaaradda ganacsigu ay abaabushay iyo dalka Jarmalku. Waxaa kaloo tageen Belgiumka, Sweden, Denmark iyo Ingiriiska. Meel kasta oo ay tagaan, wasiirku wuxuu sheegay in jahliyadda ay la kulmayeen ay ka hadlayeen arrimaha abaaraha, arrimaha ictiraafka iyo hay-adaha khayriga ee dalalkaasi si ay arrinta abaarta Soomaaliland haysa ay wax looga qaban lahaa. Guud ahaanna waxay ahayd warbixin qiimo badan leh oo soo jiidatay in dalka Soomaaliland cid kasoo u hadashaaba ay leeyihiin haddii aad mataqaanad dadka noocaasa tihiin maxaa laydin aqaasay laayay. Baarlamaanka Yurub wasiirku uu ka hadlay shir buu ku qabtay ay kasoo qayb galeen xubno ka mid ah Yurubian baarlamaanku iyo dadka loo aqoon yahanaa. Qadiyadda Soomaaliland baa lagaga hadlay, qadiyadda abaaraha lagaga hadlay. Marka la isu soo wada duubo shirkii golaha wasiirada ee maanta waxa weeye arrinta abaaraha aad baa loo lafa guray, qorshaha dhow iyo ka dheerna waa lagaga hadlay. Arrinta wasiirka arrimaha dibadduna arrin
كان كلو قيمه بدن باي هيد marka la waxaan hoos ka xariiqaya in safarkii dheeraa madaxweynuhu 10 ka cisho gobolada bariga ku marayay laga sameyn doono warbixin dhameystiran oo faahfaahsan oo loo soo bandhigi doono saxaafadda